ku soo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda ku cusub barashada luuqadda Jarmalka ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Dreißig häufige Verben im Perfekt. 30 ficil oo badanaa la adeegsado oo ka hadlaya wax la soo dhaafay ama wax mar hore dhacay ayaynu ku baran doonaa cashirkeennan maanta. Sidoo kale waxaan cashirkan ku soo kordhinay untertitle amba ciwaan hoosaad amba subtitles English ah sidaad arki doontaan. Ta u horreysa aynu ka bilowno, hoogan. Hoogan macnaheedu waxa weeyaan maqlid. Aynu gelinno haddaba tusaale, ich habe etwas gehört. Ich habe etwas gehört. Waxbaan maqlay. Waa wax dhacay mar hore oo aad maqashay. Aad leedahay waxbaan maqlay. Aynu eegno ficilka labaad, sehen. Sehen macnaheedu waxa weeyaan waa aragti. Aynu gelinno tusaale, ich habe etwas gesehen. Aan ku celiyo mar kale, ich habe etwas gesehen. Waxbaan arkay. Wax kusoo waxaas wax la dhaafay markuu yahay ayaad odhan kartaa ich habe etwas gesehen. Waxbaan arkay. Aynu eegno ta xigta, trinken. Trinken macnaheedu waxa weeyaan cabitaan. Aynu gelinno tusaale, ich habe etwas getrunken. Aan ku celiyo mar kale, ich habe etwas getrunken. Waxbaan cabay. Waxaasi waxaad mar hore cabtay markuu yahay ayaad odhan kartaa ich habe etwas getrunken. Aynu eegno ta xigtana, essen macnaheedu waxa weeyaan cunto. Aynu gelinno tusaale, ich habe etwas gegessen. Ich habe etwas gegessen. Waxbaan cunay. Waxaad mar hore cuntay markuu aad ka hadlisay ayaad odhan kartaa waxbaan cunay. Haddii qof kale cunayna du hast etwas gegessen ayaad odhan kartaa. Aynu eegno ta xigtana, khiishan. Khiishan macnaheedu waxa weeyaan waa ur amba urin. Aynu gelinno iyadana bal tusaale, ich habe an der Blume gerochen. Aan ku celiyo mar kale, ich habe an der Blume gerochen. Waxaan uriyay ubaxa. Aynu eegno ta xigtana, lachen. Lachen macnaheedu waxa weeyaan waa qosol. Aynu gelinno bal iyadana tusaale, du hast gelacht. Waad qosashay. Haddii aad adigu iska hadlaysidna waxaad odhan kartaa ich habe gelacht. Haddii ay gabadh ka hadlaysidna waxaad odhan kartaa sie hat gelacht, iyadu way qosashay. Nin hadduu yahay ee hat gelacht, isagu wuu qoslay. Aynu eegno tusaalaha xiga, kochen. Kochen macnaheedu waxa weeyaan waa karin. Aynu iyadana gelinno tusaale, ich habe gekocht. Ich habe gekocht. Waxbaan kariyey amba waan kariyey. Nein, waan kariyey weeyaan. Aynu eegno ta xigtana, baakan. Baakan macnaheedu waxa weeyaan waa dubid amba moofayn. Ich habe kuchen gebaken. Aan ku celiyo mar kale, ich habe kuchen gebaken. Waxaan dubay keeg amba waxaan moofeeyey keeg. Aynu eegno ta xigtana, schreien. Schreien macnaheedu waxa weeyaan waa qaylo. Aynu gelinno iyadana tusaale, er hat geschrien. Er hat geschrien. Wuu qayliyey. Aynu eegno ta xigtana, träumen. Träumen waxa weeyaan waa riyo. Aynu gelinno tusaale, ich habe einen guten Traum geträumt. Aan ku celiyo mar kale, ich habe einen guten Traum geträumt. Waxaan ku riyooday riyo fiican. Aynu eegno imikana ta xigtaa, kleben. Kleben macnaheedu waa dhajin amba markaad wax meel ku dhajisid. Aynu gelinno tusaale, sie hat etwas an der Wand geklebt. Aan ku celiyo mar kale, sie hat etwas an der Wand geklebt. Waxbay ku dhajisay derbiga ama waxbay ku dhajisay gidaarka.
أينو أكنا تحكتنا شبيلاً شبيلاً معنيدو حويي عيارد أينو قلنا تصالحان سي هات دين غانسن تاك تغوصن جيشبيلت أنكو عليا مارك سي هات دين غانسن تاك تغوصن جيشبيلت بنانك أي كو عيارسي مالين تدان أما بنانك مالين تدان كو عيارسي أينو أكنا تحكتنا شلافن شلافن وهرد معنيهدو سيهات كيشلافن سيهات كيشلافن ويساحتي ميد ويساحتي لما أنت دم بهرد الله ذا نوح الله سيهات دين كان سنتاج كيشلافن ما لنت أن يد ويهردي أنو أجن تحكتنا برينغن برينغن معناه ذو حوي قادد أم بسوا قادد أنو قلنا تصاله سيهات دي بوست جبراخت أنكو عليا ماركلة سيهات دي بوست gebracht waxay soo qaatay boostada ama qoladan boostada waraaqaha qaybisa kuwaas weeyaan aynu eegno ta kalena triten triten macnaheedu waxa weeyaan waa laadid amba darbayn aynu gelinno tusaale die große hat die kleine getreten aan ku celiyo mar kale die große hat die kleine getreten tii weyneed ayaa tii yarayd laagtay amba darbaysay أنو أجن تحكتنا شبسن شبسن معناه دو حويان والريحيد أينو قرينا باليدنا تسالي دير غوصي هات دين كلاينن جشبست دير غوصي هات دين كلاينن جشبست كي وينا أيا ريحي كي يرا أنو أجن تحكتنا شتقايتن شتقايتن معناه دو حويان و تقال أمبا مران أي نقطة سيدو كالي أينو قلنا تسالي في هابن أونس كيشتغيتن أنكو عليا مركلة في هابن أونس كيشتغيتن وان دودني أمبا وان استقالني أي نقوني سامعني هيدو أينو أغني تحكتنا تايلن تايلن معني دو ويان قيب سشو مقوفع قيب سنسان تسالي أنقلنو في هابن كتايلت في هابن كتايلت وانو قيب سنة أمبا وحا سانو قيب سنة وحاد أركتا أوكال في هابن داس كوخان كتالت وحان قيب سنة كيغاس أينو أغنى تحكتنا أن خوفن أن خوفن واوعد أمبا قراعد أينو قلنو تسالي إش هابا ديش أن خوفن وان كسو وعي أمبا وكسو قراعي أينو أغنى تحكتنا أن ماخن أن ماخن معناه دو حويا واشدد أمبا دارد أينو قلنا تسالي إيش هاب داس ليشت أن جماخت أنكو عليا ماركرة إيش هاب داس ليشت أن جماخت وحن شدي نالك أمبا وحن شدي ليرك أمبا وحن داري نالك أينو إغنى تنحكتنا أوس ماخن أوس ماخن معناه دو حويا ودمين أمبا بختين أينو قلنا تسالي Ich habe das Licht ausgemacht. Anku Ali Markale. Ich habe das Licht ausgemacht. Wohin die Mienalka am Wohin Bachti Leirka. Tahikta. Aufräumen. Aufräumen. Ma'aneid wahawayan nadifin. Anu Galina Tusale. Ich habe aufgeräumt. Ich habe aufgeräumt. Wa nadifi. أم بوحة دران كرتاحتي أدقل كاغن ديفي سي إش هابي ماين سيما أوف كغومت وحن ديفي غول كايغا تكوي حيكتا أين كاوفن أين كاوفن معنى دو حاولين وأديك أينو قلنا تسالي بل إيادنا إش هابي أين كي كاوفت إش هابي أين كي كاوفت وانسوا أديكتي تكوي حيكتا أوس باكن أوس باكن فرفرد أينو قلنا تسالي بل إيادنا سادو سيفة هانتان إيهات داس كيشنك أوس كباكت أنكو عليا ماركالة إيهات داس كيشنك أوس كباكت وحو فرفري هدية دا أما حو قلك كفيقي هدية دا أينو أغنى تحيكتنا
Auffangen. Auffangen. Qabasho. Aynu gelinno tusaale. Ich habe den Ball aufgefangen. Aan ku celiyo mar kale. Ich habe den Ball aufgefangen. Waxaan qabtay kubadda ama banooniga. Aynu eegno taxigtana. Dusch brechen. Aan ku celiyo mar kale. Dusch brechen. Macnaheedu waxa weeyaan jabin. Aynu gelinno tusaale. Hat den Stock durchgebrochen. Aan ku celiyo mar kale. Hat den Stock durchgebrochen. Wuxuu kala jabiyeyga amba wuxuu kala jabiyey usha. Ul ama qori macnaheedu wuxuu noqonayaa stock. Aynu eegno taxigtana. Auffahren. Auffahren. Macnaheedu waxa weeyaan kicid amba inaad kacdid. Aynu eegno tusaalena. Ich bin aufgefacht. Ich bin aufgefacht. Waan kacay. Amba waan toosay. Amba indhahan kala qaaday. Markaad indhaha saa usoo kala qaadid amba saa aad hurtada uga soo kacba oran kartaa. Ich bin aufgefacht. Waan kacay. Aynu eegno taxigtana. Fotografieren. Fotografieren. Sawir qaadid amba sawirid. Ayay noqonaysaa iyaduna. Aynu gelinno tusaale. Hat mich fotografiert. Aan ku celiyo mar kale. Hat mich fotografiert. Wuu i sawiray aniga. Danke. Mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i dhegaysatay ee aad i daawatay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax ka wada fahanteen casharka. Haddii aad casharka wax ka fahantay, fadlan sheer garee oo la wadaag adiguna asxaabtaada jecel inay bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad hore aanad noogu soo biirin ama aanad subscribe garayn, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharro kasta oo aan soo gelino YouTube-keena amba kanaalkeena.